والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا عبد الرحمن دير ومسكينتي وما انت حناقصن وهالك سوق الشيء waxaan rabaa inaan horta aan ilaahdo umada Soomaaliyeed mid sheego mid kan sheegay xataa horta ilaahay hayna soo hadeeyo especially ragii Soomaaliyeed la soo hadeeyo ta kale waxaan leeyahay walaashay tusmo waa gabadh sharaf leh cis leh waa abwaanad Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed waa walaal Soomaaliyeed waa saaxiib Soomaaliyeed ninkii awre isku dayay inuu ceebeeyana ilaahay ha ceebeeyo qofkii isku daya awrad inuu ceebeeyo ilaahay waxaan uga baryayaa ceebihiisa iyo tawaalidkii iyo taisirkii iyo taabkii bin ilaahay dibadoo soo saaro awre qofihii waa la asturaaya ceeb male raggii Soomaaliyeed waxay caado ka dhigteen maalin walba gabadh Soomaaliyeed in ceebaheeda iyo maxay heedana sharafteeda marka intaad awradiina ama awradihiini Soomaaliyeed ceeb u soo taagantiin ilaahay idin ceebihiina khashifo ragaw inta xun baa sheegaya ragga Soomaaliyeed isku wada mid ma aha kuwa xalaal ku jirto awlaad xalaal ah kuwa xaaraanta noocaas oo kala sameynaya sheegaya ilaahay ceebihiina iyo kuwa waalidiintiin iyo meesha abiye soo jeedaan ilaahay ceebtiina dibadda kan kaliya maaha ama waxa sameeyay maaha nin kasta oo Soomaaliyeed oo gabadh ceebeeya ilaahay ceebaha dibadda maxaa yeelay awrad mar way kula dhalatay mar waa hooyada mar waa walaasha mar waa dhali mar waa tan guriga kugu jirta adiga ku tarmaysa taranka alla idinka wada qabay ilaahay baan idin bariyay maxaad marka awrad aad ceeb kaga raadin maxaad awrad ceebteeda ku fali maxaad awrad iyo waalidkeed iyo hooyooyinkeed iyo walaalaheed iyo awlaadeeda uga naxisaan idinka naxi ilaahay baan idin bariyay halka ka astuur lahaydeen gabadh walaashiin isku daysan ceebeeda dibadda keentaan laakiin sida ogaada laakiin inaanay gabadh Soomaaliyeed saas ku ceeboobeen tusmana gabdhaha wax dheer tahayba waa inaan Soomaaliyeed waa abwaanad waa hooyo ya waa dhowrsan ilaahay waxaan uga baryayaa kii waxa sameeyay in ilaahay dibadda keeno teeda kale tusmi waxa joogtaa meesha ku dhalatay abiye isir ka timid oo dawlad kala dambeyn leh Soomaaliland bay dhex taagan tahay Soomaaliland bay waxaan ka dhacayaan kii sameeyay hadii la soo qaban waayo sharciga la horkeen waayo jid cad la marsiin waayo oo gabdhihiinii hoogaas wada sugayeen tii maanta la ceebeeyay hadii Soomaaliland wax ka qaban weydaan noocyadaas oo kala kuwa sameynaya hadii ay xalid ay mutaysan waayaan waxaan oran lahaa nin walba kii la dhashayow inta soo baxday kii walaasha wax ku sameeyay ka goob ila waa ku xalaal ninka walaasha caayay ama ceebeeyay dhaqan iyo isarna uma lahayn dhaqan iyo isar wax ula Soomaali kuma aan aragay Soomaaliland waxa la talaabo sharciyan ninka laga qaado iyo wixii Soomaaliland waxa la yahay ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad waa dal dawlad leh kala dambeyn leh shuruuc leh ya diintu ma ogola mana aqbalayso nin Soomaaliyeed oo Soomaaliland ka soo jeedo oo halka taagan oo dumarkiisa waxa ku sameynaya haddaad ka shaqo ka qaban weydaana والله بلاي تلا تسمح الله يكون كل شيء شقاك قبطان كل شيء شقاك قبطان اللي مركي أي دولة دادي تكاك حقوق قبل ويان يودني ماذا كسر شيء إن هذا إن ماذا إذا واحد كتر هذا كاريو نوع عني نوع على ماذا يحس سميت دبك شو كل كود جوية كده ما له البكر برسومالي يعيب تدين هذا المطع وانكرنو يجنا وحلا يقبلها الصوماليين إلى هاي نوضع أسطورة أنا كي يدينك أنت ومدة الصومالية الدمرية waxaan idin leeyahay dumar oo idin kuna waxaan aad guursanaysaan ilaahay waxaan ka baryaynaa dib isaga eegtaan sanadka rag ma jira ragii dhamaa ragii wanaagsanaa dhamaa waxa kale fariin u dirayaa bahda fanaaniinta Soomaaliyeed si gaar ahaanba si kala saar xataa Soomaali maanta Soomaaliland waxaan leeyahay fanaaniinta joogow haddaad ka dhidhii weydaan especially dumarkow ogaada naag walba saaxiibintaas sugayso that one tii maalin in yar laga helo inaan waxba loo qarinin ka kaca oo ka diidiya oo dawladda u taga oo dacweeya oo wixii waxa sameeyay meel laba tirabaha uga hadhina saxaafadda waxaan leeyahay toos uga hadla gabdhi waxa la ceebeynaya waa gabdhihiinii wasiirada iyo dawladaha waxaan leeyahay meesha ugu sareysa gaarsiiya gabdhihiina ceebaha iyo ceebahooda dibadda la keenayo damiir isku yaal oo dhiig bad leedina dhiig inta ka xasataan oo dhiig aan la idinka damiye kaco oo noocan oo meedan ka hadla
shalay toola gabadh kale fanaanada cabanaysi maanta waxaanaad ka dhigaysaan waxa weyn waa wareey kaalaya arkay breaking news ay wala dhacay waana nin naagas qaban wax bay dhaxmaraan behind the doors waxa ka dhacay ma ogdiin ha ka dhigina wax weyn wiilkan iyo gabadhana waa dad isqabay ma fahamtay sawiradan la soo daadinayo kun jeer bay dilaadahay aniga qofkan xiriirka naga dhaxeeya ma ogaan kartaan ma fahamteen dadka bini aadanka iyo familiyadooda dibadda kii soo dhigayna dhulka la gooyo kuwiina wadwada ee suuqa geynaya youtube-yada la fadhiyana kala intana wad ka daba geynaysiine ya kuwiina youtuberada ee la fadhiya soo kacay cararay baanayo hoga hadana wadu la youtuber oo youtube ka xidhi lahaa inta waliba saqashaanimada ku hadashay dadka bini aadanka ceebooda faafiya la idin faafi horta ilaahay baan idin bari la idin faafi inan taawad ka inkaarsateen inan kala Soomaaliyeed ka inkaarsateen hibaaq qirba shalay hadlaysay hibaaq baa lahayd hibaaq wasaasoo kale waxaan macna lahayn baad soo dhigtaa waxaan macna lahayn midda kale waxa laga hadlaya damage-ka u geysanaysaan markaad qofkii bini aadankii ka tagtaan gabadhani waa hooyo awlaad bay leedahay kuwiina waxaan sheegayaa wali la sii hadlayaa waxaan sheer gareynayaa sheer kuwa youtuberada la soo fadhiisanaya awlaad yar oo saqiirad ayaad damage gareynaysaan iyadu waa qof weyn ninku waa qof weyn awlaadaad ninna ma jecla naagna ma jecla awlaadada inay ceebahooda arkaan waxaanaad sheer garaynaysaa ibni aadanka ilaa awlaadoodii ilaa qoysaskoodii bay dhib u keenaysaa maxaad ka faa'iidaysaa markaa wanaagaba saa ma faafisaane maxaa xumaantii ceebaha inaad faafisaan oo idin tusay iminka hadduu halkaa lala soo istaaga xadiis qof faafinaya idinkuma jiro hal qof oo intuu qaaday faafinaya idinkuma jiro bishii shibcaan baa lagu jiraa ka faafinaya ka sheegaya war awlaada u naxa war damiir isku yeela Soomaaliye war dumarka ka xishooda war awlaada ka xishooda dadku waxay ka naxsan yihiin sharciyada xataa dadka hadlayaan arkay sharciyada ilmahani waa ilmo Mareykan ku dhashay okay sharcigiisa cid bini aadan ku qajaami kartay ma jirto iyadana waxaan u sheegayaa walaashay markaad wadankan ku soo noqotid all you have to do inaad u tagto sharciga ilmaha yar in la soo galiyo social media waad report gareyn kartaa sharciga wax walba lagu sameeyo waa la ilaalinayaa hadday xataa ka fursan weydeen inay u bedelaan baa laga yaabaa because he's American citizen ilmaha yari aday ku noqotay driver license ka bedel